wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boosi wafdi hoggaaminaya ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Ceergaabo waxana soo dhaweynta wafdiga wasiirku hoggaaminaya duuleedka bari ee magaalada Ceergaabo kaga hortagay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceergaabo madax dhaqameed siyaasiyiin haween iyo dadweyne kale oo wata gaadiidad u tira badan kadib markii wasiirka iyo wafdigiisu goobta soo dhaweynta ay soo gaareen waxay midmid u gacan qaadeen mas'uuliyiinta iyo dadweynaha kale ee soo dhaweyntooda u taagnaa ugu horreyna waxa halkaasii wasiirka ku soo dhaweeyay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga la socda waxa halka ku soo dhaweeyay wasiir reer Ceergaabo isku dhan isagoo wata maamulkiisii madaxdiisii madax dhaqameedkii wasaaradihii waxaanu kulana soo dhawow ku soo dhawow magaaladaadii Ceergaabo waxaan u soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos mudane wasiir sidii hore uu gudoomiyuhu u sheegay ummaddii reer Ceergaabo labeentoodii halkay diyaar kugu tahay waxaanuna diyaar u wada nahay inaanu kula shaqeyno ku soo dhaweyno ku soo dhawow magaaladaadii gobolkaagii wasiirka khayraadka biyaha waftida uu hoggaaminayo teetalkay wadato wasiir waa ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawow gobolkaagii magaaladaadii Ceergaabo aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo ismada maqan iyo boqorada maqan dhammaan ka wakiila aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa waxaanu leenahay soo dhowow reer Ceergaabo oo isku dhan wafdida uu wato wasiirka khayraadka biyaha waa soo dhoweynaynaa soo dhowowba wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo aan maanta ku soo dhoweynay degmada Ceergaabo wasiir waxaanu leenahay soo dhowow ku soo dhowow dadkaagii dalkaagii degmadaadii barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo ku xigeenkiisa Naaleye Sheekh Axmed ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay soo dhaweynta wasiirka halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka khayraadka biyaha oo noqday wasiirkii ugu horreeyay ee ka soo gala wadada xagaleed aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa wasiir welcome to Ceergaabo aanu ku leenahay waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta wasiirka khayraadka biyaha mudane Xuseen Cabdi Boos iyo wafdiga ballaaran ee hoggaaminaya waxaanu ku leenahay mudane wasiir ku soo dhawow gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada madaxdiisa Ceergaabo waad aragtaa maanta looma kala harin soo dhaweynta ugu qiimaha badnayd abid ee aan u soo dhaweyno mas-uul ka tirsan dowladda ayaad xaq u heshay muftaysatayna waxaanu ku leenahay gobolku waa nabad aad iyo aad baa loogu nabad qabaa dhibaatada ugu badan ee ka taagani waa abaar sida aad adigu kormeer ku soo martay ee aad dhul badanna ku soo aragtay runtii abaartu meel dara bay maraysaa gabagabadiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo ugu horreynbay ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag iyo aafada dhuxushu ku hayso gobolka soo dhaweyntan qaran ee halkan aad igu soo dhaweyseen madaxda kala duwan cuqaasha boqorada madaxda qaranka dadka kala duwan ee shacabka dumarada iyo mas-uuliyiinta ammaanka ciidamada qaranka kulligiinba waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntan ballaaran aad ii soo dhaweyseen socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal dheer oo indhayndhayn abaaraha ah wax badan oo kolleydee wixii aan markii maqlayay waan indhahayga ku soo arkay abaartu say u saamaysay waxa iyana abaar taka daran oo dhibaato ah oo aynu aad rabaa inaynu tallaabo ka qaadano waxa weeyaan waa dhuxusha dhuxusha iyo deegaanka cidda kolley laamahay khusayso aad baynu uga hawlgelaynaa arrintaas waa weeyaan waa inooga dagaal weyn inaynu galno jihaad baynu halka inooga muuqda waayo waxyaalaha abaarta keenaya waa ka mid weeyaan marka informantku uu nabaad guur ku dhaco Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.